halkan waxaan shirka jiraad ugu qabannay inaan ka warbixinno shirkii saakay ka dhacay five star oo warar la baabooniyey ma garanaysaa dad badan hadal hayaan inaan u caddeeyo shirkan waa jirtaa in qolyo dhallinyaro ah oo aan wax badan fahamsanayn ama si kale wax u fahmay ay yimaadeen iyagoo aan la socon qaabka shirku ku dhacay wuxuu yahay kadibna markii aan wada hadalnay waxgaradkii ayaga wada hadleen lana ogaaday ay ogaadeen inuu shirku shir nabadeed yahay ay isaga baxeen wax dhibaatana hadda aysan jirin shirkiina sidii lagu talagalay uu u dhacay nabadiina laysla qaatay siina socon doonto haddii ilaahay subxaana wa tacaala idmo mana istaagi doonto cid istaajin karta iyo cid istaajin doontaana ma jirto waxa weeye nabaddu wax bulshada nolosheeda ku xiran oo bulshadu ay rabto rabitaanka bulshada ayay ku socotaa sidaa darteed waxaan rabnaa wararkaas inaan beenino la baabooniyey oo laga badbadiyey waxna aysan ka jirin dhallinyaradaasna xaalkooda sidaa ku dhammaaday nabaddii iyo wadahadalladii iyo shirarkiina waa sii